gaari caalamiyo ah laakiin hadda waxa ku soo aruursaday waa ka waa u jeedaa meesha uu yaalo hadda maanta waxa aan ka dhixbaxayaa xarunta shabeelle ujeedkayguna waxa uu yahay in aan soo baadi goobo nooc kamid ah noocyada gaadiidka oo markii hore kaaga soo horbixi jiray wado walbo iyo jid walbo aad marayso aan isla soo baadi goobno حاجي خمسين تا وحاي كمد اهيد قاديد كا لوغو استعمال كبدنا قداها مقالد مقدشو كهور انتا ايسان سوا بدانين نوعيدا كالدوان اي قاديد يدا حيلغان كشقايا قداها مقالدا بولشدا كودا قنا دقموين كاو كاكو بانيا هاي قبل كبنادير ايا اها كوا سيدا آت كا اهو يستعمال جري حاجي خمسين تا او وحاي كوتاك جرين قوبها ايسان لوكتا لقارين balse wacyigan aan hadda joogno waxa naadir ah in aad soo aragto xaji qamsiinta oo hadii aad soo raadiso ay adag tahay in aad soo hesho waxana halkaas ka cad in uu suuqa ka sii baxay sharif nuur sharif ibraahim oo xirfadiisu ay tahay darawal in muddo ahna soo kixin jiray xaji qamsiinta ayaa inoo sharaxaya xilliyadii lagu isticmaalka badnaa iyo waxa hadda keenay in la waayo sagaashan iyo shantii ilaa sagaashii todobadii ilaa iyo labada kun iyo lixdii BLM uu shaqeynayay kadib wadadii waa soo xorantay baawarti baawar kale cusub waa la keenay caasiyaal ay imaadeen caasiyaashii waa anigii qadkaana laga bixiyay baawartii waa iska dhaafnay saanan ka dhignay marka dulbanaan aan ka dhignay wixii calafaan ka dhignay calafo wixii xafada lagu guuraayay iyo wixii oo shameynta shameynta iyo wixii alwax alwax ah iyo wixii oo faranjeer faranjeer wixii aragna aan ku qaadnaa tan hadda anaa ku hare bas marka anigana goortii ilaa yiraahdo banka bedelan doonaa dhinaca kale xuseen cabdalla cusmaan oo waayajoog u soo ahaa intii ay shaqeynaysay xaji qamsiinta ayaa ka hadlay sida bulshada ay u adeegsan jireen xaji qamsiinta wuxuu ahaa gaari caalami ah wuxuu ahaa gaari dad ay jeclaayeen haddii wuxuu ku soo aruursaday inuu hadda dadka oo kirileed loo qaato bis hadda oo ku soo aruursaday hadda markaas wuxuu ahaa gaari caalami aho oo ummadda ay jeceshahay oo ummadda ay raaciso oo ummadda hor iyo gadaal u soconayso ilaa baadiyaha lagu aadi jiray ninkan gaari caalami uu ahaa waa raaci jiray ilaa baadiyaha إلا ألمان كقاعد جرن إلا بادي عن جين جرن ها قارئ ساك جري بس قاديت كلية أوقف عنوها ما كنا بتشا عاسية تسوق على قلب حي بتشا شاك على بحي سيد موسى علي أو اسمك كمد آه دت كسو أديك سنجري حاجة خمسين تا أياش جاي إن مهم دوين وقولها بولشدة الصوماليات صومالي بدن بكد أوين واجي هراء شن بقول شنين يعني قصور راعي جرنا بكارها saa waxa lagu tagay jiray liida gaari kale ma jirin wuxuu mudan yahay xusid gaar uu mudan yahay gaarigaanu waddankii waxa weeye burbur buu galay hadda waddana hadduu burburo dadkiisa iyo maaragta iyo waxay noqonayaan gaadiidka suuduqooshin waxaaba fiicnaan lahaydba in maaragta si gaara maaragta goob lagu habeeyo in loo sameeyo maaragta dadka weli gacanta ku hayo baawurta qaraamiga aha in maaragta waxyaalaha soomaalida xusuusta waabay ka mid tahay in maaragtaye loo sameeyo rinjicelin iyo in loo sameeyo dib u habeyn iyo aad u wanaagsan marka waxay naga mudan yihiin muhiimiyad gaara waxaa la mid ah taalooyinka ku yaala magaalada muqdisho kale had yaalab iyo maaragtaye iyo u dhigma gaarigan waxaa jaqabsiinta loo yaqaano dadkii hore oo dhan waxa weeye waa gaari maaragta xusuus gaara ku leh waa xilliyo waxaa lasoo maray keligiis gaadiid laga adeegsan jiray soomaaliya oo dhan oo hadda magaaladan bajaajta iyo bicilka yeelatay iyo ma ahayn keligiisa la adeegsan jiray gobol ha noqoto gudaha Soomaaliya ha noqoto faa'iisadan shabeelle TV muqdisho